بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتى السلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وحن كحصوص صاحب كيجي رفيق كيجي أنه مرح غلا ولا دلوني كن يتقال بقول يسد في كدباسن كي وقت مرت هذا اللي يرى الله يقول له لقى فاضحي مركبة وحن نقولني سجدكو لغة أما إسكو مقرنة سوداء حفيس في ورنك أيان وبرنين برنامج جدا وانو دسميت ري نن آذي آد إسرع كان أيان كحصوصة من دورسون oo waliba aad abtiisu u dhowrsoon yahay oo yani aanad ay suuragal aanay ahayn inaad ka baqasho eraad jirto sababa waxyaabaha maarata markaa dee caadigaba iska ahaa ee dhalinyarada u ahaa maarata mubaax waxa uu ahaa nin dhaqanka ku adag oo weji keliya aada ugu imanayso wax isku ogeydeen sideedii bay aada ugu imanaysaa haddii uu waxa aanu diiday yahayna horuu kaaga sheekoonaya may waxaa ma geli kara ama ma ogoli من تبعد يستاهبوها من كرتلبوها سعيد فرح محمود سعيد يري هذا محاد محمد هذا حستر الله ونحرسات نو شيكر اساس في سي يو وقت قاس برتن انت محمود شيخ احمد ظلمر تابتاي وقصاصا كارا انت بضن مشي خروه انت سي سيونا سن وغو صفيس ومركا و ina leeyahay nin urursan oo abkiisa laga ammaan helo oo karti leh buu ahaa yani meel loo gaabsinayaa ma ay jirto uu iga badsaday muddada ay sarkayeen dabcan waayo anigu dalka goor hore baan iskaga tegay oo yani markaan ka tegay dalka sayid faarax maxamuud baan dadku ii yaqiin laakiin markii aan luuqa kusoo noqday hadda sayid faarax yare dan la aan oran edeen garan mayso marka maxamed alaya xamuud waxa igu dambeeyay muddo 2 sano miyaan raaxda ahayn ma hubo ayuu boosaas ugu soo maray lan leenan badan buu ka maha ku lahaa intaas jartay waxaan soo wejiyay in xanuunka la garan maayo oo weli baaritaan baa lagu hayaa buu igu yiri sidiisa kale sidiisii buu ahaa uu wanaagsana waxaa iigu dambeysay waqtiga allah u naxariiste ilaahay ha u naxariisto dalmar iyo maxamuud iyo mar hadday joogaan iyo cabdiraxmaan iyo iyaga aada iga badsaday oo aan u malaynayaa inay war iyaga aqoon badan yihiin maxamed aadan sheer allah u naxariiste الله أن حريستو محمد آدم حس تارا وحا ولبا قريودي وقت الوقود جرو بشا خير كبادان اي بركيسان رمضان محمود عبد علي دعالي هذي غنب بل تارا وحاد كحسوسته الله أن حريستي إلا الله وإلا إليه راجعون تارا وحاد غنب كحسوسته لكن وحيقه المريض طلما وهو أصفه نكافي سيدي وآها مثل أخلافها نؤيتو يمرها نؤيتو وحام شعبا نوليو أنا قاحي وادري ما نبدو دقنين بركا حتى حافظو لما قرن إياه أبيه ما قرن إياه وبليس كان تروضي أشهر آها ولا شي فاضو ما يمان قرن إياه إذا أهين حريس تيجنو أكورا بيو انتا لغو شعبه بوها من أخلاف وراكسن ومركو دولانا فراحي وقفتر بغل وقفتر كفتر جرانية تضلاط كيبا نيروم المتري سوى هدنا قلق خلاء الله في تاره يونا نسي دمرنا كيبا نموويني ايهن الهي محرس يسناك ورابيين ونكسن وضايا ووحا سلوكتين سلوكتين بوها وغان لح لح لحين كفتر بغل على الولو ناكسن وحنا عن قصن ومركي وحير حمادان كو حدين يقولون ورطة اسمها يساء كطاي إلهي ما حريستي شناك ورابيو الكيل اللي قرابة اللي نسبوليه ما نفسيو هار فاضل ومشي قاية شو ترينو عبد الرحمن يبرو ماذا حالانتا الصومالي فيو اي ايا استقونا قطك كتر هاتن سوق جوغ فرجينيا وانا صوت اشتغينا دمانتين راديو مقدشو يبرو محاد نوك شي كريسا الله نحرست سفيه ودغنك ولشغنتي محمد حرس تر إنا لله وإنا إلى راجعون بانجري آد بادو محسن تهي وارون أو حفيزك مجوغو برجيني أيان فصح يار وغمقناي حفيزك
هر مالمي عند ودن بيسي إنه حنو سنة وان لصعدي أو إن دور جربان تلفون أقدر لكن أن نصيب درس ويني إن عبد النور شيخ صحاق أو إن صاحبي قرابة يهيم بان فريم أو فري أو يقرسي إن إنتي دي وناغة وقفلها أصحابتي يهو ريسي أي شرحان وحبا دي بقول نقون مايو أني ما كان شقادة كبيرة سيدا ودلمر وشاقي رقي يقوده الرئيب هاين إساقية دلمر بالله بس أنا مالحاس يقوه الرئيين ما كان شقادة كبيرة وآنها نكا دليارة ما كان حريرين توليبا ما كان جوغان كبلابي وقلبتي أفرطة ما كان سوغالو ساعدة شانت ما كان واركو يما دو عدكو ودى السوغيان وحا إنتا بدنكو قرنا رقو وتهارة كميديا ليس كان وحنا لوسو ديغا لايبريريغا ميشا انو ميكروفونكا كو هيسنا ميل او دو او انو كا دارعنا قوفكا وركالا سي حدي وقتيغو سو داهو انو وحاسوسينو ماركيبا ماركاد اغااد ماركان انو انا ايشا كو قفتو انو تيرا ليه سيديو وح قودو كاميدا استوديو هو كلايانو وتلا غلي جيرد انو مرنا بداهي اما اونا مقنانين او ولي وقتي لوغو تلا غلي انكا بدنتو سو ييمادو نو لا سي فريستو ونو شكيو او قلبيغو نوغو ديغو in ma kana oo qofkii warka lahaa uu joogo oo marnaba uu baaqad marka qodobkaasi waxaan ku xajinayaa qodobkii dalmar uu ku hormaray balanta adkeenteeda oo sidii shaqaduna ay ugu muhiimsanayd sanadkii dambe 89meeyadii oo anani waan tan Mareykan ka tagay aan Nairobi u guuray oo muddo sano inaan joogeyna isaga iyo Yasiin Ciise oo dheer iyo ragaan isku lug darsano galbihi wada sheekaysana markii shaqada laga soo baxay ayay ahaayeen oo aan meel isku imaan jirnay oo aan dadka kale iska xignoo dadkuna yaqaaneen inaan ahayn wariyashii reeday Muqdisho ee hore oo aan halka ka sameeyna jaaliyad xagga wariyasha xafiis oo u dhigbo oo kale marka Allah uu naxariisto oo meel loo wada socdo sida aad u sheegtay daan duray bil Ramadaan gaar ahaan maalmihii u dambeeyay khayraadka badan uu ku jiray ee Ilaahay yiri ina hal ducaalay weydiisto ana waalidina aqbalayaaba lagu jira waan u duceynaynaa inuu Ilaahay jannada fardoosa geeyo inteeda hameena oo Ilaahay uu kala fogeeyo wa arbta aniga lubteeda waa la soo shaqeeyay Allah uu naxariisto Maxamed Aadan Xirsi Terra agaasimana waa ii soo noqday dalmar markii dambeeto waxa uu noqday madaxii raadiyo Muqdisho ha uu noqday 1997 waqtigii Jeermani aan ka noqday gudii sanadka May meelaha ka dambeeyay waa meelaha markii aan sheegayo aan leeyahay yani xagga hawl maalmeedka asaasiga ahee hawl radio ka soo koow xagga mas-uuliyadnimada iyo maamul xisinta in aad ugu wanaagsan buu ahaa isaga iyo Allah wada naxariisay seen xaggi maalay oo kala sheegay markii dambena isaga agaasima noqday wuxuu markii dambe hadana tagay jaamacaddii saxaafadda kulliyadda saxaafadda waqtiga ayaa markaa anigu aan madaxnimada soo galay oo marna xerofeed in bulsho ahaa marka ugu dambeeyay aan ka imanayna aan agaasima idaacadaha ahaa sidii ayaanu magaranaysaa dee waqtigaali aan u wada waqtigaan u la socday idaacadda inuu madax ka noqday soona inuu madax ka noqday hawlo kale oo badan oo marka aanu soo kala fogaanno aanuna aanu xaggan yiru soo galay iguna ay haddii aduunka ku hadhay ahaayeen laakiin min mar walba meesha uu soo ka muuqda oo kaga muuqda yacni daacadnimo iyo karti iyo magaranaysaa nin wixii kaliya loogu soo hagaagayo oo aan la laablaab iyo lexlex bedelayn sida aan horeba u diri oo aad u dadaal badan dhowr jeer oo masalan anagu dii kuma aan arkay rag magaranaysa madax iyo isu ama magaranaysa shaqaale oo niman soo wada bilaabay baan ahayn niman soo wada shaqeeyay baan ahayn gacan baan wada gelinay yani saxne waan garanayaa gurigooda ilaa uu naxariistay guriga iyaga ayuu iman jiray anagoo la yara markaa uu ku baahdo dad sida isugu magaranaysa dee dhafan oo isugu xidhan baan ahayn gulidan geesaha wada yeelatay gulidu ma ahayn dadka intaa shaqaaleen ee wada shaqaysanay meeshii lu xishiiso ayuuba wax ku ahaa laakiin laba shay asluubta yacni habsocodkii hufan oo aanad meel xun ku arkayn ama meel yacni dhalinyaradnimada waxyaabaha baylaxda marmari ay kasoo gaado iyo dayaca dhalinyaradu keento aan lahayn ee meesha uu marayo iyo cidda uu la xidhinayo mar walba ay kasan yihiin oo ay hufan yihiin iyo sida yacni ereygiisu u hufnaa oo marna aanad erey dalqaafa ama yacni wax aan nin weyn ama nin wax isku falaya laga filanin aanay marna aki uga soo dirsanin hadalkaas uu cadda dalmoor ka dhawaajiyey xagga akhlaaqaadka Cabdiraxmaan
waati barigaas dhalinyarada la wada ahaa dhalinyaradu dima kano mid qeylay iyo mid meel isku orday iyo waxyaabo badan baa iska jijiro oo dhalinyaranimadu wadatay sidaa dalmar u dhigay maxamed aadan wuxuu ahaa nin ka dhowrso waxaa soo dhan oo aad arkayso inuu keligii socdo haddii uu maakino uu asxaab iyo raaciyana dad nadiifa oo uu ogyahay inaanay wax ka soo gaarayn oo inaba wax balwada oo iminka aan sheegi karo aan weliga ku maqal ayuu ahaa marka nadaafadaasuu ilaahay u dhashay ilaahay qabri nadiifa ha siiyo aamin ducaale waxaan maalay isagoo kan baa looga sheekeeyey maxamed aadan xirsi eera xaq wuxuu inoogu leeyahay oo kala inaynu dilan ducayno isagaa dhamaafay adigaaaa waxaan la yaabay intanaa biyaha shee telefoonka kuu dasirta ragga qaar baan magacooda dalka ku xasuustaga marka malaa waa fiican marmar inkastoo marka qof inaga dhigno uun koonayaasha adduunka laisaga yeelo marmar si kale loo hadlo oo iyadoo aan cidi inaga dhiman aynu wada hadalo ayay malaha ku fiican marka anigu waxaan oran lahaa sabir iyo iimaan allah inaga siiyo amin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dadka ay soo wada shaqeeyeen allah u naxariistee maxamed aadan xirsi teera waxaa ka mid ah cabduqaadir maxamed mursal oo ku nool minneapolis minnesota cabduqaadir allah u naxariisto maxamed aadan xirsi teera maxaa ka xasuustaa oo aada nooga sheegi karaysaa inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun marka ugu horreysa ibraahim xasan janduray maxamed aadan xirsi teera insha allahu tacaala allaha u naxariisto marka ugu horreysa waxaanan marka ugu horreysa aan tacsuud darayaa dhammaan eheladii qaraabadii iyo caruurtii uu ka geeriyooday maxamed aadan xasiteera allaha u naxariiste marka xiga haddaan usoo laabto su-aashii aad i weydiisay maxamed aadan xasiteera muddo dheeraan soo wada shaqeynay waxaanan u malaynayaa sanooyinka u dambeeyey markii laga soo qaxay dalkii ama dalkii laga yimid aniga iyo nin lagu magacaabo yaasiin ciise wardheere magaalada nairobi inaan muddo dheer aan wada joognay oo aan ka soo wada shaqeynay maxamed aadan xasan teera sidaad og tahay adiga laftigaaga adiga oo daanduraya iyo isagaba waxaad ka wada tashanaydeen xafiiskii wararka ayaad ka wada mid ahaydeen maxamed aadan xasan teera dad badan inay yaqaanaan oo dadkii waddanka xilliyo aada iyo aada u qiimo badnaa lasoo dhaafay dadka codkiisa iyo warkiisa dhegaysan jiray wuxuuna ka mid ahaa war akhriyaashii soo mara abid idaacadaha soomaaliyeed wuxuuna ka mid ahaa dhalinyaradii lagu dhisay qaab casriyeedka cusub ilaa iyo maanta soo gaaray ee idaacadaha soomaaliyeed ay ku shaqeeyaan aniga waxaan isbaranay 1974 xilligaasi oo aan ku biiray raadio muqdisho weliba qeybta farsamada anigoo ka mid ah waqtigaas maxamed aadan xasan teera marka aanu usoo wareegnay magaalada nairobi ee dalka kenya kenya markaa usoo wareegteen allah u naxariiste maxamed aadan xasan teera waxaa sheegtay in aad wada shaqaynayseen xaggee ka wada shaqaynayseen ibraahim waxaan ka wada shaqaynaynay idaacad cusub oo markii ugu horreysay idaacad af soomaali ku hadasha ee madax bannaan laga dhiso ama laga sameeyey magaalada nairobi ama dalka kenya dhan oo ay lahaato waxaanan u malaynayaa dadka reer kenya ku nool oo dhan inay ka wada warqabaan idaacaddaasi heerka aan gaarsiinay iyo ummadda soomaaliyeed ee halkaa usoo qaxday oo u baahnaa una oomanaa inay helaan ilo ay wararka ka helaan ama wax isku dhaafsadaan oo ay xogta ku kala qaataan waxaan u malaynayaa muddo dheer ayaan idaacaddaasi soo wadnay waxaana aan idaacaddaasi shaqo ka wada bilownay sanadkii 2000 markay ahayd ayaan shaqada ka wada bilownay idaacadda iqra ilaa iyo minkana way shaqaysaa oo idaacadda waqtigii aan asaasnay aad baana weli loo dhagaystaa waxayna ahayd idaacaddii ay dadka soomaaliyeed ay ka faa'iideen iska warqabkooda waxa ay u baahan yihiin iyo wixii maaragtay macluumaada in la gaarsiiyo darisna waan ahayn oo intaa aan wada shaqaynayn ama aan wada soconnay oo dhan maxamed aadan xasan teera deris baan ahayn oo hadda saacadaha ugu badan markii laga reebo habeenkii seexashada xaafadaha aan kala aadmooyaane inta kale oo ka saartay maxamed aadan waa isla soconnay kalama harinin oo waa isla joognay oo saacad walbaba waxaan ahayn dad isla socda oo haddii midkayaga la arko midka kalena la arkaayey marka allaha u naxariisto waxaan leeyahay waxaa meeshaa ka baxay
taariikhda nool ee ku saabsan markii laga hadlayay warbaahinta Soomaalida gaar ahaan idaacadaha laga hadlayo in mid kamid ah dhalinyaradii wax ka soo dhistay soo abaabushay in idaacadaha maanta casriga ah ee kuwii ay ku dayanayeen intaasina waxaan leeyahay Cabdi Maxamed Aadan Xamsi Teera wax badan buu ka soo qabtay howlihii warfaafinta Soomaaliya si gaarana shaqsiyana wuxuu ahaa nin adag hawshiisa ku toosan oo maaragtay lagu aamini karo shaqadii loo dhiibo weliba xilliyadii aanu ka shaqaynaynay idaacadaha waxay ahayd xilli aad u adag oo qofka taxadir dheeraada iyo mas-uuliyad dheeraada looga baahan yahay waxaan ahaa Maxamed kuwa ugu horeeya ee taxadarka iyo mas-uuliyadda iyo hawlkarnimada ku sifooba ayuu Maxamed ahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibkeen naga baxay Maxamed Aadan Xirsi Teerana waxaa leenahay naxariistii janno Allah ku siiyo qoyskii iyo ehelkii uu ka tegana samar iyo imaan Allah ka siiyo. Aamiin, aamiin, aamiin.